مناسبه السهر سرا لوسو اغاسمي اسلام ماركاسينا اي كو قلين بدلانيين دفعه سغالاد اي جامعه افريكان يونيفرسيتي ايا مانتا لوغو قبتي حارونتا مرتيده iyo wacyi gelinta national theater gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sareysa ee jaamacadda afrikan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa waxa lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo dhiirigelinaya oo farxadda iyo damaashaadka lagu la wadaagay ardayda ka qalin badalatay jaamacadda afrikan kuwaas oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad ee waxbarashada ugu horeen gudoomiyaha jaamacadda African University Doctoressa Halima Macalin Salaad oo kalmad kooban ka jeedisay munaasabada ayaa waxa ay ka sheekaysay jidkii dheera ee ardaydan ee u soo mareen heerka maanta ay taagan yihiin iyadoo dhinaca kale la wadaagtay farxadda kuna dhiirigelisay inay sii wadaan heerarka kale waxbarashada jaamacadda African waxa maanta ka qalin jibinaysa master degree iyo bachelor halkaan ay wada fadhiyaan jaamacadda Africa soo saartay waxaan lagu soo saaray si iska wax u qabsan jaamacadana lacag kuma dhigtaan en heeduna lacag kuma bixiso haddana waa la soo saaray waa qalin jibiyaal ila heerka labaad ay ku dhirtay jaamacadda African inay soo saarto en Allah subhanahu wa ta'ala waa nuu guuleeyay wax walbo Ilaahay dirtiis loo qabtaana waa hagaagaan Allah subhanahu wa ta'ala dirtiis hadaa u shaqaysid adduunya aakhira uma qasaaris marka ardadii sidaas wax lagu baray waan u hanbaliyeynayna waxaan leeyahay in hadafkii aan lahayn hawiiqina umada ugu shaqeeya sida wax laydin ku baray ugu shaqeeya dalkan iyo dadkan wax u qabto dalkan sida uu yahay ka bedela galasmanka wax isugu sheegi jirnay waa soo dhaafnay maanta waxa waa qalin jabiyalaatiin hortiina u sii soconaysiin bulshadii wax laydin baray baa u socotaan bulshadii mas'uuliyadeed ogtahay aad ogtihiin laydin kugu dhiibay oo maartay maxaan ku jiraa waqtiga laydin kugu soo bixiyay ayaad u socotaan waxa laydin kaga baahan yahay marka inaad u gudataan mas'uuliyadda wax ka weyn ma jiraan Allaah dirtiina u gudataan dhanka kale waxa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda African kuwaas oo xafladooda qalin bedelashada lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka ardayda noo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan xirsuduux iyo sidoo kale agaasimaha idaacadan kulmiye ee magaalada Muqdisho Buraan Diini Faarax ayaa waxa ay ka sheekeyeen heerka maanta ay taagan yihiin iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ayagoo dhinaca kale mahad celin ballaaran u diray macallimiinta iyo maamulka ugu sareeya ee jaamacadda African anigoo arday nin weyna inaan hortiina taaganahay aan jaamacadda uga mahad celinayo ardaydan hortayda fadhisa iyo kuwa badan oo hadda jaamacadda jira oo weli dadaalka ku jira inay jaamacaddu wax ku barto si lacag la'aan ah marka laga reebo waxyaabaha daruuriyadka ah ee looga baahan yahay jaamacadda aniga waa faraxsanahay maanta waxaan san rabaa inaan idin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan la koobi karin ay jaamacadda u soo dhiibeen golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyagoo dhahaya hambalyo jaamacadda African University ilaa lixdan arday ayaa ku dhigatay jaamacaddan magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed oo qaarna weli ku jira qaarna hadda kuwa aflahay ay ka mid yihiin waxaan mar kale ku faraxsanahay kana mahad celinaynaa doorkii muhiimka ahaa iyo kaalintiina la siiyey ee ku aadanayd dhinaca waxbarashada ee ay noo fidisa jaamacadda African University kan fadhisa ee mas'uuliyiinta isugu jira ee mas'uuliyiinta jaamacaddeeda qiimaha badan ee African University oo maanta ka qalin jabinaya waa kooxda daraano labisanaya mikrofoonka layga yeeray marka hal iyo qaatay intaasna intaa kadib farxad weyn ayay ii tahay maanta anoo jeclaan lahaa weli binaan dhambiskayga wata in halkan soo istaagay inkastoo anoo weli hawsha wada la yeeray mikrofoonka wariyaan ahaayo marka la yeeray horan ka soo orday marka runtii dareenkayga ma soo koobi karo marka runta laga hadlo ardayda maanta qalin jabinaysan ka mid ahay waxaan rabaa inaan u mahadnaqo malaayiin jeer weliba inaan la soo koobi karin maamulka jaamacaddeeda qiimaha badan ee African University
oo runtii fursad weyn ii siiyey inaan wax barto anoo weliba shaqo ku jira. Weliba waxbarashadu way kala duwan tahay deeq waxbarasho i siiyey. Aad baan rabaa inaan uga mahadnaqo abaalkii nama gudi karo Ustaad Xaliima iyo dhammaan maamulka jaamacadda oo dhan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahadnaqo golaha abwaanada Soomaaliyeed, guddoomiyahoodina la joogo abwaan Xirso Dhuux oo runtii jaamacaddu ay deeqdaas waxbarashada ii soo marsiisay. Abwaanku runtii waqti badan ayuu ku bixiyey inaan fasalka soo xaadiro deeqdaas waxbarashadana aan helo. Waxay ahayd runtii aabahay oo kale ahaa saaxiibkii Xirso Dhuux isagana aad u mahadsan yahay. waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahadnaqo runtii macalimiinteydii oo Ustaad Yuusuf ugu horeeyo iyo macalimiintii kale runtii oo waqtiga badan halkan ku bixinayay inaan waxbarano oo runtii maalintii weliba waxaa uga duwanahaa isleeyahay ardayda kale Ustaad Yuusuf oo kale xiisadii ugu horreysayna isagana sii xiisadii ugu dambeysana isagana sii. Marka waa dareemi kartaa waqti dheer oo sanada oo sanawaad tiro badana inuu maxay ahayto xasan maasantaa inuu intaasoo dhan runtii uu ku bixinayo waqti inaan waxbarano. Muddadii aan fasalka fadhiyey runtii waxaa ahaa arday waxbaranaya oo runtii aad u jeclaa oo maxay ahayto wax badana bartay, marka sooma koobi karo. waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo kelmaddayda. Africa University waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee magaaladan ama dalkaba ku yaalla. Guul aan rajaynayaa dhammaan ardayda aan ka mid ahay maanta ee qalinjibiyaashaana, waxaan rajaynaynaa inaan mar kasta anigu waa ku faanaa African, waan ku faani doonaa hadduu Ilaahay yiraahdana. Guul ayaan u rajaynayaa dhammaan ardayda jaalkayga ah ee maanta ila qalinjibinaysa. waxay ahayd runtii sanado badan oo aan dareemaynay inay maxay ahayto waqti badan aan ku bixinay. waxyaabaha aan xasuusanayo waxaa ka mid a duruufihii magaaladan ka jiray aan wax ku baranayna annagoo shaqaynayna weliba. markaasaa weliba waxaa dhacaysa, waxaan xasuustaa mararka qaar annagoo imtixaan ku jirna in qaraxyo dhacayeen oo qarax dhacayba waaba dhacaba annagoo mararka qaar xiisad ku jirna oo imtixaanka u fadhina. haddana waxay ahayd waa wadne oo imtixaanka maanan ka baxaynin meel noo dhow weliba. waxaan kaloo xasuusanahay gabdhaha nala dhiganayay imtixaanka inay imaanayeen iyagoo runtii xaalada adag ku jira oo xaamila oo toddobadoodii ama sagaalkoodii u dhammaaday. marka waxaas waxay ahayd hami iyo farxadan u qabnay in maxay ahayto aan waxbarano oo runtii jaamacadda iyo dadaalkeeda ay ku bixinayso ayaan dareemayna naftigeenu ina halkaas nooga socday. aad aa umahadsantihiin, waa idin salaamayaa. guula idin rajaynayaa dhammaan ardayda oo aniga aan ka mid ah ee qalinjabiyaasha ah, waana inaan ku faannaa dhexjoogga iyo ka mid ahaanshaha ardayda weligeen u ahaan doonaa. waxaa hadda ii qorshaysan weliba inaan masterka ka sii diyaariyo oo sidaan oo kale marka dambe aan isku imaanayno anoo masterka ka qalinjibiyeyna aan isku imaanno. aad aa umahadsantihiin. ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoo ardayda la wadaagay farxadda qalin bedelashada. waxa ayna dhammaantooda ku dhiirigeliyeen inay waxbarashada sii wadaan, iyagoo ugu dambeyntiina halkaasi farxad kula qaatay. ardada aad ugu faraxsanahay. waxaan leeyahay waxbarashada aad soo wadeen maanta waxaa taagantihiin meel dhexay aad taagantihiin. waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inaad si wacan ugu adeegi doontaan sidii nili ku soo adeegay. in rajaynaynaa mustaqbalku hadda wixii ka dambeeya gacantiinna ku jiraa, waxayna ku xiran tahay sida aad u maaraysiin. waxaana rajaynaynaa insha allahu inaad maarayn fiican u heshiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. hambalyo mar labaad. African Universal dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. ilaahayna idinka dhigo kuwii anfaco waxbarashadooda insha allah. ardadu haddaysan baahriyaal naqanin ma hagaagayaan. ardada baahriyaal allah nooga dhigo, annagana waalid baahriya allah naga dhigo, macalimiintana baahriyaal allah nooga dhigo. insha allahu kor allah ka dhigaan leenahay. dhammaana way mahadsan yihiin ardada iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta sare iyo mid dhexo iyo madda waalideynka iyo dhammaan way mahadsan yihiin. maalmahan waxaan joognaa saddex ciidood oo ah midii ciidweyneyda soomaalida u yaqaaniin iyo ciiddii 26 June iyo ciiddii 1 Luulyo
waxaan ku darsanaa marka ciidina waa idin la qaadanaynaa marka maasanti salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh jaamacadda african university ayaa kamid jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kuwaas oo sanad kasta soo saara arday soomaaliyeed oo aqoontooda ugu adeega dalka iyo sidoo kale dadka soomaaliyeed wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala somali sudanese ko bes allahu akbar war ma yaqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa misa tabeelle tayo alayle haba u labayn somali sudanese hospital ssh premier wallet bay tarah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega